waxaan rabaa saaka inaan laba qodob aan meeshan ugu hadlo labadaas qodob oo kala ah dhammaan shacabka degan degmada buuleburto in ay horta ay ogaadaan lixda xildhibaan oo ugu horreeya ninka la leeyahay cabdiraxmaan cabdishukuur oo aan deegaan doorashadiisa degmada buuleburto aan ahayn laakiin u dhashay degmada buuleburto ayaan ku ugu baaqayaa boondadii degmada buuleburto inuu ku uu kasoo qayb qaato labo waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaan ibraahim macalimow oo u dhashay degmada buuleburto kana soo jeedo deegaan doorashadiisana ay tahay saddex waxaan halkaa ugu baaqayaa xildhibaan sanbolosh oo deegaan doorashadiisa degmada buuleburto ay tahay waxaan halkaan ugu baaqayaa xildhibaan maxamed cabduqaadir oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay waxaa kaleeto rabaa halkan inaan ugu baaqo xildhibaan beene beene oo deegaan doorashadiisa degmada buuleburto ay tahay kuna dhashay xuduntiisa inay ku duugan tahay waxaa kaleeto rabaa halkan inaan ugu baaqo dhammaan xildhibaanadaas oo u dhashay degmada buuleburto kana soo jeeday in ay ka soo qayb qaataan waxaa kaleeto aan rabaa halkan inaan ugu baaqo xildhibaan ninka la leeyahay cabdicasiis dhammaan dadkaasoo dhan xildhibaanadaasoo dhan waxaan rabaa in ay buundadaasi ka soo qayb qaataan ay soo maalgashtaan maadaama ay ka soo jeedaan degmadii buuleburto intaasaan warkayga ku soo koobayaa ummadda islaamka ah oo dhanna waxaan ugu baaqayaa sadaqa jaariya inay u tahay ninkii maalin meeshan maalin uu wax ku soo darsado dhismaha weyn ee buundada degmada buuleburte annagoo xaafada dhaceel degmada buuleburte waxay kooban tahay 7 xaafadood annaga waxaanaa xaafadii ugu horreysay ee diyaar u noqotay inay qayb qaadato dhismaha buundada degmada buuleburte waxaana diyaar u nahay waa la sii qaanaa buuleburte waxaa indhaha u ah buundadan waaye lama horaan waa buundada cid kasto ee buuleburte inay qayb qaadato ayaa ka codsanaynaa annagana diyaar waxaan u nahay inaan si iskaa wax u qabsaa ugu shaqayno dhismaha buundada degmada buuleburte marka waxaan kocodsanaa dhammaan ee buuleburte meel walba ay joogaan ay ka qayb qaataan dhismaha weyn ee buundada degmada buuleburte asalaamu calaykum waraxmatullah amar ilaahay isu dhacay waxaan rabnaa in la dhiso waxaan ku joognaa maanta oo hadda meesha aan ku taagannahay xaafadda indhaceel aa beri madaxtimiday inay xoog iyo xandha ka qayb qaadatay dadka waxaan ka rabnaa lixda xaafadood oo kale annagu waxaan ka qaadano inay ka qaataan aan ka rabnaa yimaadiin sidan annagoo kale kusoo abaabulan ay ka qayb qaataan degmada buuleburto bismillah horta hadal hore u dhammaaday dhammaan dadka degmada buuleburto war waa loo dhameeyey hadduu ilaah ku roon yahay reer buuleburto waxaan leeyahay xaafadda indhaceel waa bilowday in ay hawshan ka qayb qaadato xoog iyo xandho waxay noqon lahayd dadka kale oo bulshada buuleburto u dhashay waxaan leeyahay fariintaan deedii soo gaarto bismillahi raxmaan raxiim awalan ilaahay baa mahadleh shukrankeena halkan waa arkaysaan buundadii buuleburto maanta dhibaatada ka muuqata waxaan isugu nimid inaan ka qayb qaadano dibujacirkeeda iyo dib u habeynteeda buundada magaalada buuleburto annaga waxaan nahay xaafadda xeerto indhaceel waxaana nahay xaafaddii ugu horreysay kusoo baxday qaylilaanta buundada marka waxaan rabnaa markii hawshaan dhammaato maal iyo muruq inaan uga qayb qaadano dhismaha buundada sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dhammaan inta ku abtirsata magaaladan buuleburto cid walba ay tahay waana waajib saaran oo muqadasa inay ka qayb qaataan waxaan rabnaa marka oon ku guubaabinayaa dhammaan dadka reer buuleburto inay si wada jira uga qayb qaataan dhismaha buundada waxaana leeyahay marka si wada jir ah oo aan kala xar lahayn inaan ugu wada qayb qaadano ilaahay dartiisna macnaha maxay xaggiisina macnaha waxaan uga helaynaa ajir iyo xasanaad magaaladeennina macnaha maxay ahayto waxay noqonaysaa mid aan horumar iyo wanaag uga samayno marka intaasaan warkayga kusoo koobayaa
وها هادا ماشا لو تاغن يهي وادن امدهد وليب وادن قود وهل بوليه بونددا بوربورت امدد كده حيسي ماها وحتيفة لهي نن ليهي دقم لهي ماها وادن قود امدهد وحن مركا كباقينا ننكستي اهل قيرة ننكستي بني ادن ماذا تحقيليو بونددا ينوكا غيب غاتو ارن كواسدا هر بوربورت واس حل قامن قعنتنا واتاقين وعد الله لعدي قعنتو دو قبا كرتنا قعنتو واتاقين وحن لأن هيا نقوم كالسوعين بونددا ومدد كرد حيسو عد كستا عدي دمير كيدو تلمان ما يدانا ها قود يدد ها نمدا ما الصومالي نمدا دانا ها تلمان ما يو يعني كسو قيب قادتو ايدا سان كوات كينينا وقود عينينا عد كستا كالين تكولا دا يعني كبو يحسو ايان ربنا وركينا ربدي مربيه وبالله توفيق بشار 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 شركة إزجارسين تسمتل وسوكر ديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أدكي لكرتيد نص دولار إلا إيا كونتون دولار هادبا ما عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دبعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقو إيا كونتون فرين قرالي كو شبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقو إيا كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيا سديتن دقيقو إيا بقل فرين قرالي كو شبا شان دولار أو هل سد دح يتبان جي بي إيه بر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة يلاو بقوله فرين قرآن لذا سيدو كلام عامل كشبه تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون يلاو بقوله دقيقة إيه سدح بقول فرين قرآن لذا كشبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لبكون إيه أفر بقول أو دقيقة إيه سدح بقول إس إم إس سيدو كلام عامل كشبه كونتن دولار أو هل بقول يا كونتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيه سدح بقول إس إم إس أذيع كافية بلاس واحد وشبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقل أفر جيس شركة ده إزجارسين تسامتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو